taliyaasha ciidamada xoogga dalka maamulka magaalada Marka iyo taliska amisom ayaa isugu yimaadeen shir amni. Waxaa shirka soo xaadiray saraakiisha ciidanka nabad sugidda NISA 14 Oktoobar, taliska booliska nabad ilaalinta amisom iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Marka ahna gudoomiyaha guddiga amniga. Cabdullaahi Cali Axmed Waafo, gudoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna gudoomiyaha guddiga amniga gobolka, ayaa shir gudoonka ah shirkan maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Marka. Falalka amni darada ah maalmihii la soo dhaafay dhaceen sidii wax looga qaban lahaa iyo sidoo kale kahortagyo amni guud ee magaalada ayaa shirkan looga hadlay. Gudoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna gudoomiyaha guddiga amniga Cabdullaahi Cali Axmed Waafo ayaa shirkan muhiimaddiisa ka warbixiyey. Maanta ay taariikhdu tahay 27-ka Juulaay 2020-ka, waxaan isugu nimiday kulankaani caadiga ahaa ee loogu hadlayay amniga degmada Marka, kulankaasoo ah kii 10-aad ee degmada lagu qabto ee ay hay-adaha amniga degmada Marka ay qabtaan. Kulankaa waxaa kasoo qayb galay ciidamada 14 Oktoobar, saraakiisha nabad sugidda, booliiska amisom, saraakiisha amisom iyo maamulkii degmadu aniga hogaaminayo. Runtii waxaa si weyn loogu hadlay amni darada ee maalmahan xooga degmada kasoo isbaxaya, sidii maal dhawid oo kale, shaqaaqadii dhacday oo kale, qaabkii loogu dabategi lahaa iyo kuwo kale hadday soo noqdaan sidii loogu hortegi lahaa, intaa ayaa laga wada hadlayay. Iyo amniga guud ahaan, amniga degmada in maaragtay gacan bir lagu qabto, lagana hortego wixii fal argagax samaynayo in laga hortego ayaa aad iyo aad loo wada hadlay. Runtii shirku wuxuu ku dhammaaday is-afgarad wanaagsan iyo ismaqal fiican. Insha allahu shirku wuu socod doonaa talaada kasta joogta ayuu noo yahay. Kulankan wuu qabsoomayaa ilaa aan ka gaarno hadafka aan ka leenahay degmada, degmada amnigeeda in sidii hore u ahaa jiray si ka fiican inaan ku soo celinno ayaan u taagannahay. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono munaafiq iyo shaydaan dadkan inay qalqal geliyaan ama amni darri inay ku ridaan doonaayeena waa iska qabanaynaa, waana u taagannahay. Waxaan farayaa mar waliba madaxda amniga degmada Marka waxaan farayaa inay u istaagaan nin dhibaato inas ka sameeyo magaaladan ama degmada Marka nabaaxigeeda doonaayo inay ka hortagaan oo qabtaan sidii loo marsiyo ciqaabtii ismu teesto loona horgeeyo maxkamadda. Madaxda ciidamada u istaaga arrinta ayada ah. Haddaad adinka ka seexataan magaaladan amnigeedu wuu tegayaa waana baxaya. Insha allahu waa isla qaadanay intaasa, waana isla ogolaanay, waana u taagannahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda adinkan waxay idin leenahay sida aad mar waliba ugu shaqaynaysaan xaaladaha aad u baahinaysaan amniga degmada iyo wadajirka dadka iyo nabadgelyada magaaladaba aad ugu shaqaynaysaan. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacab weynaha degmada Marka, hadday yihiin ganacsatada iyo hadday yihiin bulsho weyntaba, xasiloonida degmada aan ka wada shaqeyno. Degmada amni waa ka jira, nabad ayaa ka jirta, ganacsiga ha socdo, dadka ha isdhexgalo, bulshada ha wada jirto. Warxuma tashiilka iyo maxaa la yiraahdaa baraha bulshada wax la isugu marinaayo ha la deeyo hana laga waanto. Haddii arrintaa baraha wax la isugu marmarinaayo ay timaado, dadkaas waxay ka shaqaynayaan fal amni darra ah ayay ka shaqaynayaan, fal amniga lid ku ah ayay ka shaqaynayaan. Fasaxan u haysanaa waa iska qabanaynaa dadka bulshada wax isugu marinaaya ama bulshada isku kicinaaya ama tariiqa iyo basiinka isku wato dadka inay dagaalan ka shaqaynayaan. Insha allahu tacaala waa u taagannahay hari habeen, nabad ayaan ka shaqaynaynaa, nabadaan ku baaqaynaa, nabad ayaa ongolnahay, nabad cid ay u daran tahay ma laha, dhammaantaana ayay noloshahayna iyo ku jirtaa. Wabillahi tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
waa shirkii tobanaad ee sanadkan 2021 gudihiisa ay yeeshaan laamaha amaanka magaalada. Badankiisa guulo ayaa laga keenay shirkan, ayaa ah shir wax weyn uga fadhiya amniga gobolka Shabeelaha Hoose iyo kan magaalada Marka. Maxamed Nuur Faransa, Gubjoog News, Marka, Shabeelaha Hoose.